dalka Brazil waxaa ku nool boqolaal milyan oo neef oo lo'a laakiin waxaa jira mid qayrul caadi ah oo ka duwan lo'dani waana Fiatini 19 oo ah saca ugu weyn lo'da adduunka joogta oo dhan kaasoo qiimihiisu uu yahay $4 milyan sacani waxa weeye ka ugu ilaalada badan xoolaha ku nool Brazil waxa ilaaliya ciidan gaar ah iyadoo ay jiraan kamaradaha qarsoon oo lagula socdo xaaladiisa waxayna jira koox dhakhaatiir ah oo loo diyaariyay caafimaadka sacani Fiatini 19 ayaa culayskiisu yahay 1,500 kilogram lacag dhan $250,000 ayaa waxa lagu iibiyaa ugxanta sacani oo la doonayo inuu dhalo lo' la mid ah mustaqbalka iyadoo dawladdu ay doonayso lo' badan oo ka muuqaal duwan ta hadda ku nool waddankaasi isla markaasina hilibka laga helaa uu noqon karo 2 jibaar dalkani ayaa waxa dhaqaalihiisa laf dhabar u ah hilibka lo'da oo la dhoofiyo laakiin saynisyahanada iyo khubrada cimiladuba waxay ku taliyeen in la yareeyo cunitaanka iyo dhoofinta hilibka lo'da maadaama isbeddelka cimiladu uu saameyn ku yeeshay kaymaha dunida ugu weyn ee Amazon magaalada Urebo oo ah meesha uu ku nool yahay saca Fiatini ayaa sannad kasta waxaa lagu soo bandhigaa xoolaha naadirka oo ugu horreeyo neefkani qayrul caadiga iyadoo ay u daawasho tagaan dad tiradooda lagu qiyaaso ilaa 10,000 oo qof waddanka Bolivia ayaa koox xoolo dhaqata ku nool waxaa loo ogolaaday inay iibsadaan ugxanta sacani iyagoo doonaya in lala falgeliyo lo'da labka ee dalkaasi Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121